السلام عليكم اصحابتا كسو دوالا مانتي مقال كلي نيروبي يوتيوب شانل كدوانيسو وادي بيرفكت زيزو مانتا محان روينا مقال سميو سيد هورانا اسمي هوتيل ريفيو مانتا محان روى نجحير كدو انا سميو حافظها نيروبي كيا لنا ريفيو كسميو اكسدنا كلها الله حافظ كلي ده ايان جوغا حافظا statistics and research and رشيغا ايا ان جيدا اوبادا نيروبي حافظا لغا هلو سيد هذا sararka ku yaalaan ee dheereen hadaama sararka ku yaalaan ee dheereen geeda badan meeshan laga helo nicaab aad iyo aad u macaan ayay helaan waxay kamid tahay xafadaha u taajirsan Nairobi hal maalin ayaa meeshan ku noolaan doona hal maalin ayaa maxalli jiraytis doona wax walba meeshan aan ku sameyn doono isla socod wanaagsan aad iyo aad u mahadsantiin muuqaalkan hadduu soo gaaro like share comment subscribe just take a breath and take it deep To show the world that you can see A life that's full of wonder But it will never be gadaashii nasida darabtiin maxallihi jir maxaa waa dining table ka iyo fish tank ka dhankaasna maxaa jira fadhiga teeda ka la xallihi jir gibson ka waa darabtiin aad aad ugu qurux badan yahay dhankaan aan ku qabtana maxallihi jir staircase kana waa darabtiin aad aad ayuu xallihi jir loo qaweeyay midkan camal maxaa la dhahaa spiral staircase hadii aad garneynin dhankaan hadii aan soo marno jikada waa kana fridge cookers oven cookers meshi dishwasher cookers xalli jira chimniga waa kan waa drawerka meeshan aad iyo aad ay ugu rubcadeen gurigan kan ilaa baa loo qaabeeyay kitchen sidikada labaad guriga laba jiko iyo saddex jiko iyo qoro ka dhigayaasha xalli jira qaanadahaas si loo hagaajiyo ilaa kuwan hoose waa wallahi cajiib waay ilaa tanka meesha wax lagu karsanayo fridgeka meesha sanax ku qaadan secret ingredient we always love ben maanta Just take a breath and take it deep To show the world that you can see A life that's full of wonder But it won't... Hadda waxaan soo galay qaybta gymka oo gurigan maadaama aad iyo aad u weyn yahay waxyaalo badanna way leeyihiin dhiman yihiin meesha waxaan ku wara dhunno the dream of it train for it saaxib hawl riyoonina u howlgal u shaqeyso maadaamaka hawl soo galo gymka waaye birt baashan waxaan ku isticmaali kartaa ni shoulder waxyaalo badan u isticmaala back chest dadka garanahno gymka aadaan maadaama qof walba gym u aadaan kaasna waxaa ku dhigsan Eliud Kipchoge ninkan qofka garanaya markuu 30 sano u jiray waxaa u muuheen beer ayuu fulinayay in reebaadiya ayuu iska ahaa asigoo maanta 10 sano jir ah aya adduunka meel walba laga aqaanay nin aad iyo aad maanta caan oo maarata xalli jir history sameeye waaye moral of the story waxaan ka wada tahay saaxiibeen iyo jibin maanta iyo beri hadda wax isku dayday uu hagaagi waaye beri dambe teeda kale sii samey sii soco maasha allah ilaaha ku fuuda aad iyo aad u mahadsantiin isla socod wanaagsan just take a breath and take it deep to show the world that you can see after
hadda waxa ku jira qaybta master bedroom ka ku jira waxaan rabaa inaan aado dhanka swimming pool ka ina swimming gariyar waxa uu oraxda yar kulul laakiin zaid ma aha inta waxa dhig jira balcony iyo dhankan ku qaba waxaan idin tusi doonaa حب مقبي هناك بالكونية صحابتا هذا بالكونية أدرك الحمد لله soo galay qaybta lagu talagalay martida ah oo qurux badan yahay asagii xitaa ma sha Allah kana xalih jiray waxa ay musqushiisa TV san xagee u taala dushada iska furanay xalih jiray geeda aad iyo aad weyn oo badan ayaa balan asxaabta hadda waxa soo galay qaybta xafiiska ay hadda soo galay xafiiska والله aadi aad ay ugu qurux badan yahay fadhiga maxaa lihi jiray gadgetyaha yaalaan maxaa lihi jiray kursiyaha yaalaan wax walba ارتين حاجه كور waxaa ku qoran movie night meshan xal dhig jir waa meel aad iyo aad iskaga degan kursiyada oo darabteen tv yada oo taas ma sha Allah aad iyo aad ay u weyn tahay ac da wax walba wow anna meshan arag xal dhig jiray video yar ku edit gareysanayay oo darabteen اهلا و سهلا بكم في